Life boku Jurassic Park. Numbase ae. Ninyurae. هلا هلا من اللي تشوقه سلام الله عليكم سود هذا عوان نسقع وين فاطمة محمد سود وعليكم السلام منير هادي محمود محمد عاوة وحربة او مونة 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 عبد القادر ولا ما انت ماشي باكو يرى مشغولي وان هليل وايي مرقصة ماشي انو تقنينة واحد مال قرفاء او جنو السلام سلام سلام الله بدولالو أبو كات ياسين مصطفى نمعة محمد رحيمة بنت خيرة حسين وكا قاد صاحب أفرطة ربيع أحمد ديرية جلالوغو حسين محمد بسط أوه حسين حسين وار بلاد بلعاه واحد ربا وا ونسكتين الناس سياستي ونسكتين الناس دات كان واحد كشيء كشرني ونسكتين الناس قبل الذي ونسكتين الناس تبون نسكع وين الناس واحد نسكو رسالة الناس وحيابه متقارنا دات دلين يربا النهاي إنه نلشينا يا مستقبل كينا هل كان نلشينا إنه كم ردنا إنه إمكا وتكي وحايستا هم كرو دقمت باهايستا علماء هايستا سياسيين باهايستا عن شعب كودي يوم الدودي عن النحين نجح هذا وتفكر كامل إلى قبا مجاهد حسين محمد بسد صاحب كل يلا قيلوا واشقوا جنن وانك السلامة هرت سومالي لان ياله سومالي لان ومد سومالي لان بالا ولا يومالي لان انو صورر ولا لو لندن انو كان دي سومالي لان ميال الرأي واد دل مضح بنان او الهي هلكي وطلق لي ولقي نور هدى محمد واي حسين سودو صاحب وارد واروح الرفا وح الله يا بينا دي كشكيو لما كي فرباتشيو يا خير لأن يرتي انت يصوران اي دمضة كصوران اي اللي فيسبوك ما عندك ارتاك ور ارماشي وي والت الله سهل عبد القادر سلام سلام كوسر ايمان سلام من الولاد محمود احمد ده هدي ده انت ما حد قد تاونا سوره التكادو وانك السلام يا ولالك ابرج على الدردار الصومالية له واي عويس وعن عويس وعن ده سوره هذا وين سكع وين عيلش ها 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 حلي بالنذير قري ريري السياسات يبو حاوين وكبح نايمكا dalin yar baynu nahay halkanka noloshaynu ku jirnaa mustaqbalka waddankeena waa inaynu hantinaa waddankii waxaa istaahun guri dhaqameed salaadiin
ganacsato siyaasiyiin aan u naxayn oo dhirtii dhuxul ka shiday oo birtii waddanka ka dhoofiyey oo ma taqaanaa hunguri dhaqameedkiina wuxuu noqday inuu hooyada midha tabaanada iibinaysa iyo hooyada miyiga joogta ee abaaraha iyo duufaanada iyo ma taqaanaa sixir bararku saameeyeen intay ku noqdaan ay idhaahdaan shirbeeleed baan qabanaynaaye geel keena, lo' keena, dhaqaale keena, hooyadii miyiga ee qurbaha joogtay ee caruurta yar ku korsanaysay faraqoodii bay soo baadhanayaan. Markaasay ku odhanayaan shirbeeleed baanu qabanaynaa, shirka beesha hebel, shirka beesha hebel. Maxay ugu qabanayaan hooyada masaakiinta? Puntland ha noolaato. Puntland halkee haysata? Horta maxay ahayd Puntland? Big respect jirin oo Mustafa Jalanoogo SNM ciidankeed ahayd. SNM waxaan ahaa ciidamadii jiidda hore kaga jiray dagaalka hunguri dhaqameedka waddanka ilaa laga qabto wallaahi baynaan ka baxay. Waqtigii Ingiriiska ayaa horta waxaanu ku jirnaa gumaysigii Ingiriistii baynu ku jirnaa, maxaa yeelay Ingiriisku sidii uu inoo kala qaybiyey baynu u kala qaybsannahay. Isaaqa wuu sii kala qaybiyey, beelaha kale wuu kala qaybiyey, reer walba odayaashooda wuu yeedhi jiray, odayaashooda arrimin jiray, odayaashaasi waxay go'aamiyaan baa lagu dhaqaaqi jiray. Iminkaynu dowladnimiyo qaran sheeganayno, ma tii baynu weli ku jirnaa? War hunguri dhaqameed oo dhan ha laga tukhluso, hunguri dhaqameed ilaa waddanka laga qabto. Laba 500 oo hunguri dhaqameed oo inta cumaamad iyo koofiyada soo xidheen oo haddaad doonaan aan salaadayn oo balwadle oo tumanaya oo aan shaqayn oo aan aqoon garanayn oon cilmi dadkii ku maamulayn ayaa kolba meel yar waabanayo kule annagoo beesha hebela, oo beesha hebel mataan dhaqaata beelaha beesha garxajis ayay ku leeyihiin annaga oo ah beesha garxajis. Nin suldaanaad arkaysaa shirka lagu soo casuumay anigoo ah beesha Arab, waxaad arkaysaa nin suldaano anigoo ah beesha Samaroon, ma shaqsi baa beelda noqda. Midda kale beesha garxajis ma taandha qaada, taandho taandha miyay qaataa? Bal beenta ay ka sheegayaan beelaha eeg nimanka, nimankaas soo shaqo tegay, nimankaas soo shaqo tegay. Bal nimankaa waaweyn ee ma taqaanaa sagaashanaadkii iyo toddobaatanaadkii kor u dhaaf miyay iska cibaadaystaan? Dadkii waqtigii la cibaadaysanayay bay ku jiraan. Annagoo ah beesha garxajis, annagoo ah beesha ciidan gale, annagoo ah beesha habar awal, annagoo ah beesha ayuub, annagoo ah beesha maxaa kulay Samaroon, annagoo ah beesha harti, ma shakhsiyaad taandha ku soo ururay baa beelo dhan matalaya? Beelaha garxajis oo dhan ma taandha qaata? War bal beenta ay sheegayaan ilaahay baan idinku dhahay. War nimankaas, war nimankaa ummadda ha laga qabto. Nimankaa haddaan waddanka laga qaban wallaahi baynaan noolaanayn baanku. Shirkii hoodaale, shirkii maxaa ku dhahay ceelf weyn, shirkii maxaa ku dhahay gar adag, shirkii maxaa ku dhahay laas dhuure. War mashiruun baanu ku jirnaa, mashiruun baanu ku jirnaa. Soomaalilaal imise meelood baa laga xukumaa? Horta nimankaa shiraya hunguri dhaqameedka koofiyadaha haysta habeen iyo maalin, wax alla waxay ummaddaa ku soo kordhinayaan wallaahi baana jirin. Meesha geel un baa lagu cunaa, islaanta yare masaakiintana faraqeedaa lagu baadhaa. Tusaale yaroo gaaban baan idin siinayaa, tusaale yaroo gaaban ayaan idin siinayaa. Caaw shacabka jamhuuriyadda Soomaalilan caqli ha yeeshaa, dhalinyarta Soomaalilan caqli ha yeelato. War waxa idin mideeya waxa weeye waa caafimaad, waxayna mideeya waa waxbarasho, waxayna mideeya waa shaqo abuur, waxayna mideeya waxa weeye waa midnimo, waa nabad, waa walaalnimo.
waxay kala qaybinaya isku keen tiraya waa hunguri dhaqameed 900 jira oo waqtigiisii soo dhameystay oo walaa wuxuu ka naxay aanu jirin shirka habar awal shirka garxajis shirka maxaa ku lahayd habar jaclo shirka sabarroon shirka harti war ma hunguri dhaqameed baan iska qabanayna Ilaahay baad ku dhaarshay war ma hunguri dhaqameed baad iska qaban weydeen 900 jira oo intaas oo caruur dhalay oo waqtigiisii dhamaaday oo aan aqoon garanayn oo aan tacliin garanayn oo aan nolol garanayn ayaynu iska qaban weyna shacabow shacabow yaa salaadiinta beelaha dooratay bay ku leeyihin haddaad beelaad ku dooratay oday 900 jira oo waqtigiisii soo dhamaaday oo mustaqbalkaagi iyo noloshaadi iyo caafimaadkaagi iyo dhaqaalahaagi aad ku xidhay dee oday beeleedku ha kuu noqdo caafimaad iyo waxbarasho iyo nolol ha kuu noqdo waa kaasi bal waa kaas dad baad doortay buu ku leeyahay war shir oo dhan aamiin axmed xuseen maxaad uga hadli weyday buu shirkii hagbada war shir oo dhan bal shirkii habar awal kii habar jeclo kii garxajis waxba isku wada geeyo hooyada midha tamaandhada iibinaysa hooyada miyiga joogta ee abaar maad garanaysa ya hunguri dhaqameedka naga taayadhe naga taayadhe hunguri dhaqameedka lahada hunguri dhaqameedka joojiya dhe way idin salaamaysaa taa yar baa wada caqli dhaanta wallaahi marka hunguri dhaqameedka bal waxaan idin sheegayaa tusaale gaaban baan idin siinayaa caawa waan iska baashaalaynaa anugu maan jeclayn waxaan goostay inaan facebook iska daayo iyo mataqaanaa allaahuma salli calaa sayyidina jalan oogo isoo qabo deenaadar maan ku soo qabtaa waxa googo-aya codkee bal sugaata ciise waan isku dayay inaan ku soo qabtee waayey soo codso ciisow tusaale yaroo gaaban baan idin siinayaa dadka caqliga u saaxiibka ah tusaale markaan u soo qaata anigu ma doonayo cabdikariin cabdilaahi xaashi daaliya hora markiisa waxaan rabaa bal inaan tusaale gaaban idin siiyo caawa shirkii hagbada ka war war wax la waxaa odayaashu ku shirayaan oo dhan inama anfacayaaniyo tusaale yaroo gaaban baan idin siinayaa shirkii garxajis bay yidhaahdeen maxaa ku dhahaya buurta gacan libaax bay ku shirayeen waxay lahaayeen beelweynta garxajis bay lahaayeen war beesha garxajis mataan dhaa qaaday ilaahay baan kugu dhaarshay iskabadda odayaasha waaweyn ee sidee daacisho meesha fadhiyey meesha waxay ku fadhiyeen haddaan idinka sheekeeyo wallaahi baydaan waxba ka dhagaysateen wallaahi baydaan waxba ka dhagaysateen iyo bilaahi iyo tullaah odayaasha waaweyn ee wax alla wax ka soo baxay aanay jirin meesha waxay ku fadhiyeen hooyada midha tamaandhada iibinaysa hooyo ilmaheedii tahriibay eynankeedii dhimanayo hooyada miyiga joogta ee xoolaha yar ku haysata ee abaaraha iyo sixirbararka iyo duufaantu ay saamaysay hooyada qurbaha joogta ee caydha yar qaadanaysa ee ubadka yar ku korsanaysa ayay raggaasi intay taandho u xidheen ay faraqooda ka soo ururiyeen shilin shilin ilaahay baa kugu dhaarshaye ragga sheeganaya inay cayuuntii ummadda yihiin ee hooyooyinkii masaakiinta intay dib ugu noqdeen la waxbaanu ku shiraynaa 8 milyan baa laga soo ururiyey hooyooyinka masaakiinta ee abaaraha sicirbararka tahriibka dhibaatadu haysato taandhada waxay ku fadhiyeen 8 milyan bay lacagtaasi ahayd baa lagu qiyaasaa shirka ku galeen 8 milyan cabdikariin xaashi waa qaadi doonaa 8 milyan ee ay hooyooyinka masaakiinta faraqooda ka soo ururiyeen haddii ay maxaa ku dhahayay biyo xidheeno intay seera u oodaan meelihii xooluhu daaqayeen iyo biyo xidheeno ay ugu samayn lahaayeen
waxa ay xukuumadda ka doonayaan wallahi taas uga faa'iido badnaan lahayd ilaahay baa sidaa igaga sareeyay odayaasha sheeganaya in ay dad matalaan dad wax kale kuma matalaan hooyooyinka masaakiinta ah farqoodu bay soo baadhaan aqoon kale ma leh waxbarasho kale ma leh cilmi ma ku soo kordhiyaan ilaahay khalqaan ku dhaartay soomaaliland dadka la degay waa hunguri dhaqameed wey amba kuwa garax beelaha garxaji sheeganaya ha noqdaan amba odayaasha beelaha habar awal sheeganaya ha noqdaan amba kuwa beelaha habar jecla sheeganaya ha noqdaane soomaaliland waxa adhaxda ka jabiyey waxa weeye waa hunguri dhaqameed wey war guurti baynu leenahay war waxaynu leenahay xukuumad war baarlamaan baynu leenahay war shacabku imisu u qaybsamaa ilaahay baa kugu dhaarshay shacabku imisu u qaybsamaa ma hunguri dhaqameed buu wax siiyaa ma guurti buu wax siiyaa ma xukuumad buu soo doortay u dhaqaalihiisa ku bixiyaa war dalkan halkee laga xukumaa ilaahay baa kugu dhaarshay beelaha garxajis ayaabay ceebeeyeenba war beelahii garxajisee dhammaa intuu deegaan degaya la yaqaanay ma waxa ay degaan ma tandhayar baa ayaa qaadaysa midda kale minority bay ka dhigeen waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah beelihii dhammaaye ugu quwadda badnaa ee ugu tirada badnaa somaliland ee garxajis ayaa afar oday iyo nameero facebooka habeen iyo maalin ka cataadaya minority bay ka dhigeen minority dad la haybsooco laga tirada badan yahay oo cabanaya bay ka dhigeen oo magacii garxajis bay dhulka la dhaceen ilaahay khalqaan ku dhaartay waa reerka magaca iyo samcadda ha ka dilina waa reerku minority maaha waa reerku reer la haybsooco maaha waa reerku reer laangaaba maaha reer sheekh isxaaq iyagaa ugu tiro badan beelaha somaliland degan iyagaa ugu badan waa reer aan la garab dhigin reerka ha garab dhigin oo samcadda ha ka qaadina minority maaha reer cawdo maaha reer hataataca maaha afartan oday iyo inta facebooka ka qaylinaysa waa reer la dhici kara maaha war reer xaqooda la qaadan kara maaha war waa reer sharaf leh war waa reer ballaadhan waa reer geesiyaala raggii waddankan u dhintay baa ka dhashay waa reerka samcadda ilaahay khalqaan ku dhaartay waa naxay qodobaday soo saareen waa naxay reera ayaa koota loogu xidhay reera ayaa dhaqaalihii qaatay maalin dhaweyd baa waxaan tegay daantaasaan tegu masallahaan tegay moogta markaa buurta masallaha markaad korto daantan unbaa kuu muuqanaysa fooqiyadii iyo markaasaa ihi war malaha buurtanaaba nagu dirtay dadka war dadka ilaahay baa arsaaqa fooqiyadan iyo dhulkan aad arkaysana koota laguma dhisina nin walba dhulka hargeysa horta waxa dhisay baan idiin sheegayaa fooqiyada dhaadheer iyo daaraha dhaadheer waxa dhisay hargeysa waxa dhisay nin walba dhulkiisii unbuu isku dhisay ninka moodaya in wax dad laga qaada lagu dhisayoo adeerow dee waad qaldan tahay hargeysa boqolkiiba sagaashan waxaa lagu dhisay daaraha iyo fooqiyada dhaadheer nin waliba beertiisii iyo dhulkiisii baa ilaahay u barakeeyayo oo uu fooqiyadan iyo daarahan ka dhistay waaryaale waa reerka samcadaha ka qaadina reerku maaha reer ilaahda reerka samcadaha ka qaadina reerka samcadaha ka qaadina reerkii minority bay ka dhigeen yaa waaryaale war odayaasha yaa ummadda ka qabta odayaashan yaa ummadda ka qabta ganacsatadan la sheegayaana somaliland oo jirin baa ilaahay waxaan siiyey oy lahaayeen ninka ganacsadii isagaa wixiisa shaqaysta walaa reer baa wax siiya walaa xukuumad baa wax siisa ganacsatada ugu badanna jabuuti baabay ayaabay ka shaqaystaan oo ay dhaqaalahooda ugu badan ku leeyihin ninka la yidhaha inaa usaciid iyo ninka la yidhaha omar iyo baxsana iyo dhaqaalahooda ugu badan jabuuti bay ku leeyihin kowdhaddee beelaha garxajis maaha beelo ka cabanaya reero la mida maaha samcadda ha ka qaadina midda kale dee afar oday oo tandhe isku soo ururiya dee beelaha dhan ma matalaan damiirkooda iyo caqligooda hadday damiir leeyihiin
koofiyado iyo cumaamado iyo shaal iyo macawiso umay soo xidheen islaanta faraqeeda umay soo xidheen ninka suldaanka amba caaqilka ah amba maanta wuxuu noqday nin faraqa hooyada masaakiinta midha tamaandhada iibinaysa ku xisaabtamuu noqday ma dowlad baa caawisa shir kasta oo la qabanayo malaayiin baa ku baxda malaayiintaana hooyada miyiga joogta iyo islaanteeda midha tamaandhada iibinaysa laga soo ururinaya caafimaad uguma qabtaa waxbarasho uguma qabtaan yaa layd uguma qabtaan biyo uguma qabtaan waa tolla ayaa ree hebela iyo tolla ayaa hunguriya war tolla ayaa hunguriyay uun miyaanu ku jirayn tolla ayaa hunguriyay uun miyaanu ku jirayna ilaahay baa kugu dhaarshay somaliland amba xukuumad baa ka talin amba tolla ayaa hunguriyay baa ka talin raggii dhammaan beel kasta oo shiraa kama shiraan sidee baan caafimaad ku helnaa sidee baan waxbarasho ku helnaa sidee baan layd ku helnaa sidee baan biyo ku helnaa kama shiraane waxa ay ka shiraan maxaa inankayagii kursi loogu siin waayey aanu hadhow wax ka daba helno maxaa inankayagii wasiir loogu magacaabi waayey maxaa inankayagii madaxweyne loogu magacaabi waayey bay ka shiraan ee kama shiraan bulshadan caafimaad darrada waxbarasho la'aanta layd la'aanta biyo la'aanta duufaanada sixir bararka maxaa ku dhahayay colaaddu ee tahriibka silic oo dhani uu la fadhigtay weli oo dhaqameed ka hadlayo oo le sideeba wax loogu qabtaa adeeg yaa walaalo ilaahaw ka qaboos somalilan waxa la degay oo qayrkeed ka reebay hunguri dhaqameed hunguri dhaqameed tolla ayaa hunguriyaay tolla ayaa hunguriyaay war garxajis habar awal habar jeclo reer sheekh saxaaq samaroon harti ciise beelaha gabooye fiqishini war waa dad walaaloo isku abti oo isku inaabtiya nin xaqiisii iyo xoolihiisii la duudsiyey ma jiro tilisom iyo shirkadahan aad sheeganaysaanna inama kafeeyaan haddaad tilisom difaacdo iyo haddaad dahabshiil difaacdo iyo haddaad inaad usiciid difaacdo labaas inta midina inama kafeeyaan inaguma filna walaa idinkaana idinku filayn walaa innagaana inagu filnayn walaa somalilan baana